Ma ogtahay in hal nafaqo oo keliya inay kaa caawin karto inaad cunto bariis ama baasto adigoon sokortaadu cirka isku shareerin? Maanta waxaan kuu sheegayaa sirta borotiinka iyo sida uu u caawin karo qofka qaba macaanka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan ee maamul sokortaada. Mowduuceena maanta waa muhiimadda borotiinka, gaar ahaan doorka uu ka ciyaaro caafimaadka iyo xakamaynta sokorta dhiigga ee dadka qaba macaanka ama sokorowga dhiigga. Haddaba waa maxay borotiinku? Borotiinku waa nafaqo aasaasi ah. Wuxuu ka mid yahay 3 nafaqo ee ugu waaweyn ee jirku maalin kasta u baahan yahay. Waxaa weheliya dufan iyo karbohaydrayt. Borotiinku wuxuu door weyn ka ciyaaraa dhismaha iyo dayactirka jirka. Wuxuu taageeraa koritaanka iyo hagaajinta murqaha. Wuxuu xoojiyaa lafaha. Wuxuu ka qayb qaataa samaynta hormoonnada muhiimka ah sida insuliinka iyo kuwa kale. Sidoo kale borotiinku wuxuu door weyn ka qaataa caafimaadka maqaarka, timaha iyo ciddiyaha. Wuxuuna muhiim u yahay habdhiska difaaca jirka. Taasi waxay ka dhigan tahay in borotiinku yahay wax lagama maarmaan u ah qof kasta, gaar ahaan qofka qaba sokorowga dhiigga. Cunista borotiin kugu filan waxay kaa caawin kartaa xakamaynta sokorta, dareenka dheregsanaanta iyo yaraynta dhibaatooyinka ka imaan kara sokorowga dhiigga. Waxaan rabaa inaan halkan ku xuso fariin kale oo aad u ah muhiim. Haddii kelyahaagu si fiican u shaqaynayaan, cunista borotiin kugu filan waa mid jirka si weyn u anfaca oo kor u qaada caafimaadka guud. Laakiin haddii kelyahaaga dhibaato ka jirto ama aad qabto xanuun kelyaha la xiriira, borotiinka waa in si taxaddar leh loo qorsheeyaa. Waxaana fiican inaad la tashato dhakhtarkaaga inta aadan kordhin cunista borotiinka. Borotiinka waxaa laga helaa cuntooyin badan oo kala duwan. Ilaha borotiinka waxay u kala baxaan 2 qaybood: borotiinka xoolaha ka yimaada sida hilibka lo'da, ariga ama geela, digaaga ama kalluunka, ukunta, caanaha iyo farmaajka. Borotiinka dhirta ka yimaada sida digirta, misirta iyo lowska. Labada noocba waa faa'iido. Muhiimaduna waa in aad si joogto ah ugu darsato cuntadaada maalin kasta. Maxay borotiinku muhiim ugu tahay qofka sokorowga qaba? Sidaan horey u soo sheegay, borotiinku waa aasaaska dhismaha murqaha iyo hormoonnada. Unugyada difaaca dhammaantood waxay ku tiirsan yihiin borotiin. Borotiinku wuxuu ka dhigaa sokorta dhiigga mid tartiib u kacda, taasoo fududaysa xakamaynteeda. Marka aad cunto karbohaydrayt badan adigoon wax kale ku darin sida bariis ama baasto, rooti iyo canjeero, sokorta dhiigga si degdeg ah ayay u kacdaa. Laakiin haddii aad cuntadaas ku darto borotiin sida ukunta, kalluunka ama digaaga, waxaad ka caawinaysaa dheefshiidka inuu si tartiib ah u socdo, taasoo keenta in sokortu aysan si degdeg ah dhiigga u raacin. Sidoo kale borotiinku wuxuu ku siinayaa dhereg muddo dheer ah, taasoo yaraynaysa rabitaanka cunista badan, gaar ahaan fiidkii ama habeenkii. Ugu dambayn, borotiinku wuxuu taageeraa miisaan dhimista adigoon murqaha iska lumin. Dadka qaba sokorowga nooca 2 badankood waxay u baahan yihiin miisaan dhimis, laakiin muhiimaddu miisaanka iska rid adigoon murqaha burburin. Fariintan iyo kuwo kale oo muhiim ah ayaan halkan ku sharxi doonaa. Haddii aad rabto inaad si joogto ah u hesho, ku soo biir oo subscribe garee maamul sokortaada, like-na nagu dhiirigeli. Waa mahadsan tahay. Borotiinku wuxuu kaloo hagaajiyaa sida jirku uga jawaabo insuliinka, wuxuuna xasiliyaa tamarta jirka. Marka sokortu dhiiggu si degdeg ah u kacdo, dabadeedna si dhaqso ah u dhacdo, waxaad dareemaysaa daal, madax wareer iyo tabar darro. Taasina waa sababta borotiinku u yahay muhiim. Haddii aad ka heshay macluumaadkan, fadlan like saar muuqaalka, kuna soo biir kanaalka maamul sokortaada si aadan u seegin talooyinka caafimaad ee soo socda insha Allah.
gebagebo borotiinku waa saaxiibka qofka sokorowga qaba. wuxuu ka caawiyaa xasilinta sokorta, dareenka dheregsanaanta iyo miisaan dhimista adigoon murqaha lumin. laakiin xusuusnow, haddii kelyahaagu dhibaato leeyihiin, borotiinka waa in si gaar ah loo qorsheeyaa. la tasho dhakhtarkaaga. su-aashii xiritaanka: haddii aan ku idhaahdo borotiin la'aan sokortaadu way kacaysaa, ma igu raacsan tahay mise waad igu diidan tahay? noogu sheeg sababtaada qaybta kommentiga. waad ku mahadsan tahay falcelinta muuqaalkan. ha iloobin laagare, la wadaag qof kasta aad jeceshahay. salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.